asalaam ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu wacan o wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka qodobada ugu waaweyn ee wararkeena inta badan diirada aynu ku saari doono waxay noqon doonaan xaaladihii ugu dambeeyey maalinkii toddobaad dagaal qaraar oo ka socda magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool duleedkeeda ciidamada jabhadda s c oo sheegay inay laayeen ciidamo badan oo somaliland a iyo saraakiishooda dhul muhiim ahna ay kala wareegeen maxay ahayd sababtii ku qasabtay somalilan in xabad joojin ay ku dhawaaqdo sir muhiim ah ayaa bannaanka u soo baxaysa ciidanka liw boolis ee ogaadeynaya waxay sheegeen haddii somalilan ay xabadda joojin weyso in dagaalka ay kusoo biiri doonaan oo dagaalka weji cusub uu yeelan doono ciidanka dowlada federaalk soomaaliya iyo e kuwa jubbalandna dharbaaxo e ayay ku dhufteen ururka al-shabaab oo deegaano muhiim ah ay kala wareegeen muuqaalkan ayaan qaada ku qaadaa dhigaynaa guud ahaanba xogahaasi haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena nagu soo bir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay markastaa iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato waa maalinimo a xadda taariikhduna ay ku beegan tahay labay tobanka bisha februaayo sanadka labada kun iyo saddex iy labaatanka waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena dagaal u dhexeeya ciidamada somalilan <imitation> iyo kuwa dadka deegaanka ee xaqudirarka ah ee jabhadda s c ayaa lagu waramayaa inuu sii xoogeystay maanta oo ay u tahay dagaalka maalinkii toddobaad oo dhinacyadan ay isfara saarayaan wuxuuna saakay dib uga bilowday magaalada laascaanood ee gobolka sool kaasi oo galay maalinkiisii toddobaad dhinacba dhinaca kalena guulo ayuu sheeganayaa warar ayaa sheegaya in dagaalka saakay ay soo qaadeen ciidamada somalilan ee ku sugan duleedka magaalada oo maalmihii ugu dambeeyey dharbaaxooyin kala duwan la kulmay waxayna isku dhaceen ciidamada ammaanka oo iyagu diyaargarow xoogan usii galay weerarada ka imaan kara dhinaca militariga somalilan dagaalka sii xoogaysanaya ayaa waxaa lagu waramayaa in haatan uu ka socdo deegaanada gooye mooragan iyo aagga xerada qooja cadde oo ku taalla duleedka laascaanood dhinaca bariga labada dhinac ayaa isweydaarsanaya hub aada u culculus oo daryankiisa dadka magaalada ku sugan ay aad u maqli karaan waxaana dagaalka barbar socda madaafi aysan u meeldayn oo ciidamada somalilan ay ku daadinayaan gudaha magaalada laascaanood kuwa oo ku dhacaya dugsiyo goobaha lagu cibaadaysto ee masaajida cisbitaallo suuqyo iyo meelo kale oo hanti muhiima ay u taalay dadka magaalada ka barakacay macadda ilaahi haatan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka maanta dib u qarxay oo lasoo warinayo inuu aad u xooggan yahay waxaana jira faahfaahino rasmi ah oo dadka qaar ay soo saarayaan balse aan lagu kalsoonaan karin isgaarsiinta magaalada ayaa aada u liidata sidoo kalena adeega internetka ayay somalilan ka jirtay arrimahan ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay burburtay xabad joojintii ay ku dhawaaqday habeeno ka hor somalilan maadaama weli dagaalkii uu sii socdo isla somalilanna lagu eedeeyey inay si toosa iyagu weerarada uga dambeeyaan xabad joojintana ay u jebiyeen dhinaca kale waxaa soo taraya baaqyada caalamiga iyo kuwa gudaha ee la <laughs> xiriira in dirirta la joojiyo miiska wadahadalkana la isugu yimaado kornel muuse biixi ayaa ku adkaysanaya in ciidankiisa ay qasab tahay inay dib ugu laabtaan magaalada laascaanood islamarkaana uusan aqbali doonin guuldarro halkaasi uu kala soo tago qaramada midoobay ayaa dalbatay in baaris xoogan lagu sameeyo gaboodfallo ciidamada somalilan ay ka geysteen magaalada laascaanood halka sidoo kale maraykanka uu dalbaday in la joojiyo duqeymaha halkaasi ay ka wadaan ciidamada somalilan islamarkaana loo baahan yahay miiska wadahadalka in laysugu yimaado muuse biixi ayaa waxa uu wajahayaa culays aada u xoogan marka loo fiiriyo toddobadii maalmood aynu kasoo gudubnay oo ciidamadiisu ay ku fashilmeen inay dib awood ugula wareegaan magaalada laascaanood haddaba maxay ahayd sababtii keentay in xabad joojin deg deg a ay ku dhawaaqdo xukuumadda somalilan xukuumadda somalilan ayaa habeenkii jimcaha ee aynu kasoo gudubnay ku dhawaaqday xabad joojin bilaasharouda oo la xiriirta dagaalka maalmihii aynu kasoo gudubnay ka socday laascanuud kaasi oo socday shan maalin oo xiriir ah islamarkaana xiligaasi ay somalilan u arkaysay in lagu joojin karo dhiigga daadanaya wasiirka warfaafinta somalilan ayaa sheegay in go-aanka ay somalilan u qaadatay si ay u muujiso inay diyaar u tahay in doorkeeda ay ka qaadato dejinta xiisada si wax kasta oo xal ah miiska wadahadalka la ysla aado mowqifka dowlada ay gaartay ee xiisada taagan la xiriira waa in somalilan ay ku baaqdo xabad joojin bilaasharuda kuna dhawaaqdo dhankayaga xoogaga naga soo horjeedana aan filayno inay qaataan ayuu xilligaasi yiri xukuumadda somalilan ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay aada uga xun tahay mashaqada ka dhacday laascaanood iyaga oo ka tacsiyeeyey dadkii ku nafwaayay dagaalka uu socday shan maalmood oo xiriira xilligaasi xabadjoojinta ay ku dhawaaqday somalilan ayaa waxaa sidoo kale ay isku rogtay in xabadda lasii bilaabo ciidamada somalilan ayaana lagu eedeeyey inay sii xoojiyeen weerarada duqeymaha ee ay halkaasi la eeganayaan dad badan ayaa ku dhintay oo tiradoodu ay ka badan tahay boqol ruux sida wararku ay tilmaamayaan tiro ka badan saddex boqol oo ruuxna dhaawacyo kala duwan ayay kala kulmeen colaadda iyadoo dadkan intooda badan ay dhaawacyadu kasoo gaareen madaafiicda ciidamada somalilan ay ku garaacayaan magaalada laascaanood duqa laascaanood ayaa dhowaan waxa uu sheegay in ciidamada somalilan ay duqaynayaan goobaha shacabka taasi oo keentay in xafiiska arimaha afrika ee wasaarada arrimaha dibadda maraykanka uu soo saaro bayaan luuqad adag ku qoran oo looga soo horjeedo gaboodfallada ciidamada korneyl biixi ay sameynayaan duqaymahaaan loo meeldayin ee lagu hayo dadka shacabka ah waa waxaa la aqbali karin waa in la joojiyo waxaan ku baaqaynaa in si deg deg ah loo qaboojiyo colaada laascaanood ayaa lagu yiri xaaladda oo marba marka ka dambeysa sii cuslaanaysa ayaa lagu sifeeyey inay tahay mid muujinaysa in ciidamada somalilan khibrad xooggan oo dagaal aysan lahayn soddonkii sanno aynu kasoo gudubnay somalilan waxa ay ku nuxnuxsanaysa inay tahay dalka madax bannaan jamhuuriyadda federaalk soomaaliya asahatee haatan godkooda in biyaha igu soo galeen ayaa muuqata oo ay ku adag tahay somalilan in dagaalkan ay sii wado wararka qaar ee halkaasi ka imaanaya waxay sheegayaan in ciidamada somalilan ay isaga baxeen qaybo ka mid ah magaalada laascaanood islamarkaana ay u ruqaansadeen dhinaca tuqarraq oo culays xoogan uu ka saaran yahay ciidamo badanna halkaasi puntland ay soo dhoobtay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa jubbaland ayaa al-shabaab waxay kala wareegeen deegaano muhiima ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta jubbaland ayaa maanta howlgal culus oo ka dhana kooxda al-shabaab waxay ka sameeyeen qaybo ka mid a gobolada jubbaland kaas <muchas> oo ay ugu guul sheegteen kooxdaas oo dhinacooda ay dhulka dhigeen ayna burburiyeen fariismo ay lahaayeen howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayaa si gaara uga dhacay deegaanka qumbi halkaas oo ay horey ugu sugnaayeen maleeshiyaadka ururkan wararka ayaa sheegaya in ciidamada ay dagaal ku qaadeen deegaankaasi kadibna ay la wareegeen saldhig weyn oo kooxdan halkaasi ay ku lahaayeen qoraal lagu daabacay warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in saldhiga la beegsaday uu muhiim u ahaa kooxda islamarkaana ay isku urursanayeen dagaal yahano tiro badan oo doonayay inay dagaal soo qaadaan waxaa sidoo kale warkan lagu sheegay in saldhiga uu muhiim u ahaa xubnaha al-shabaab ee ku sugan gobolka jubbada hoose ee dowlad goboleedka jubbaland ciidamada ayaa dagaal kula wareegay saldhiggan muhiimka uu ahaa khawaariijta ku dhuumaalaysanaysa deegaano ka tirsan gobolkaas ayaa lagu yihay qoraalka si tartiib tartiiba ayuu jubbaland uga bilaabanayaa howlgallada lagu cerabtirayo kooxda al-shabaab guud ahaan waanaga intaa tabiinteena orarkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka muuqaalkan kanxigeentan dib uga kulmi doono nabadgelyo